waxaan u wanaagsan daawadaalid ilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa markaati tv ku soo dhawaada barnaamijkeenna falanqaynta xogta caalamka. Waa 26-ka bisha Novembar sanadka 2021. qodobada barnaamijka daawadaal aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah: kala carar ka socda magaalada Maqale, diyaarada mar kale duqeen culus ka wada magaaladaasi; xogo iyo macluumaad dheeraad ayaan idiin haynaa oo ku saabsan goobaha ay diyaaradahan bartilmaameedsanayaan; waxaan kaloo daawadaal barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonnaa dagaalo culus oo ka soconaya dhanka canfarta, iyo sidoo kale dowladda oo guulo ka sheeganaysa, iyo TPLF oo iyaguna sheegay inay wacdaro u dhigeen amxaarada. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonnaa dowladda Suudaan oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay xadkeeda, iyo cabsil xoogan oo laga qabo in dagaalka uu dhankaasi u faafo. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. daawada fadlan, haddii aad nagu cusub tahay jannaalka, sabskraibi noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeenna ugu horeeya. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna, fadlan barnaamijkeenoo la garay dhanka Facebook-ga. Haddii aad naga daawanayso, kaalay oo inasoo raac, nasoo faallow garay, sidoo kalena barnaamijka noo sheer garay si ay dhiirigelin inoogu noqoto. Mahadsanid. Aynu ku bilowno warar goor dhow soo baxaya. Waxa ay sheegayaan in maalintii labaad duqeen culus ay ka soconayso magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, waxaana lagu soo waramayaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droonka ay duqeen xoogan u geysanayaan xaafado badan oo ka tirsan magaalada Maqale, halkaas oo waxyeelo xoogan lagu soo waramayo in ay geysteen duqeenta. Warar hordhaca oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in laba goobood oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan TPLF-ta iyo ciidan fara badan laguna diyaarinayay in duqeen culus ay u geysteen diyaaradaha, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac sida ay wararku tilmaamayaan. Waxyeelo badan ayaa soo gaartay ciidamo ka tirsan TPLF oo dagaalka iyagu loo diyaarinayay sida wararku ay sheegayaane. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in ilaa 3 sargaal oo ka tirsan TPLF halkaasi ay ku dhimatay, dhaawac fara badanna uu soo jiro. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan goobta duqeynta ay ka dhacday in uu ku sugnaa afayeenka TPLF-ka Taja Ureda, laakiin warkaasi si rasmi ah looma hayo haddii uu ku sugnaa iyo haddii kale iyo haddii ay khasaaro ama waxyeelo ka soo gaartay duqeyntan. Laakiin waxaa la tilmaamay in durbaba guud ahaan Maqale rasaas isqabsatay kadib markii qoryaha lidka diyaaradaha ah ay la soo baxeen ciidamada TPLF oo ay isku dayeen inay diyaaradahaasi ka hortagaan iyaga oo xabado badan hawada u furay. Hase ahaatee, duqeynta ayaanan hakin rasaastaasi TPLF-tu ay kor u furideen, waxaana la sheegay diyaaraduhu inay sidoo kale u dhaqaaqeen dhanka duleedka Maqale, halkaas oo ay xubno ka mida TPLF-ta ku bartilmaameedsadeen. Khasaaraha guud inta uu la egyahay weli lama oga oo duqeyntan ka dhalatay, laakiinse xaaladdu ayaa waxa ay tahay mid aad u kacsan, iyadoo Maqalena laba qof oo isku salaanta la waayay oo qof walba meeshii gabaad ay u aragto ay ku carartay. Xaaladduna waxa ay tahay mid aad u kacsan. dhinaca kalena, haddii aynu eegno dagaalo qarar ayaa ka soconaya waqooyiga waddanka Ethiopia, waxaana dagaaladaasi ay yihiin sida lasoo sheegayo kuwa aad u culus, iyadoo militariga Ethiopia ay guulo waaweyn ka sheeganayaan dagaalada ka dhacay dhanka canfarta oo ay tilmaameen inay iska difaaceen ciidamada TPLF oo doonayay inay deegaano waaweyn gacanta ku dhigaan si ay u dhabarjibiyaan ciidamada kale ee ka dagaalamaya furimaha, iyadoo ilaa 4 jiho dagaalada ay ka soconayaan. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in militariga Ethiopia gacan ay ku dhigeen 10 ka mid ah ciidamada TPLF, kuwaas oo lagu qabtay dagaalada soconaya maanta oo Jimcaha, waxaana sidoo kale jiro waxyeelo ka dhalatay dagaaladaasi, laakiinse iyaguna khasaarahooda guud inta uu la egyahay lama oga oo xaaladdu waxa ay tahay weli mid allow sahla. Geesta kalena, guulo waaweyn ayay TPLF ka sheegatay dagaalo ka dhacay gobolka Amxaarada oo ay sheegeen inay deegaano ku qabsadeen, sidoo kalena ay waxyeelo soo gaarsiiyeen tiro badan oo ka mid ah ciidamada Amxaarada. Waxa ay warbaahinta ku hadasha afka Tigreega ay sheegeen in la dilay in ka badan 100 ka mid ah ciidamada Amxaarada, kuwa kalena nolosha lagu qabto, waa sida ay hadalka u dhigeen. Inkastoo weli aanay soo bandhigin, haddana waxa ay tilmaameen in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii maanta iyo xalayto ka dhacay gobolka Amxaarada ilaa shalay kuwii dhacayay, kuna sii siqayaan aagag muhiima. TPLF ujeedkoodu waxa uu yahay oo ugu weynay tahay inay gacanta ku dhigaan magaalada Mille, halkaas oo ah magaalo istaraatiiji ah oo haddii ay gacanta ku dhigaan ay ka turjumayso ciddii qabsataa in ay maamuli doonto magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia, waana sababta ugu weyn oo ra-iisul wasaare Abiy Ahmed dagaalka uu aaday, isla markaana uu ku doonayo in TPLF si xoogan loogu jibiyo. Geesta kalena, markii aynu eegno dowladda Ethiopia ayaa amaro degdeg ah soo saartay. Waxa ay amar ku bixisay in tallaab sharci ah laga qaado cid walba oo ku howlan inay dhisto ama aas-aasto dowlad ku meel gaar ah oo aan ahayn dowlad la doortay ee hadda dalka maamusha. Laamaha ammaanka ayaa amar lagu siiyey in tallaab ay ka qaadaan cid walba ay uga shakiyaan inay falkaasi ku lug leedahay.
lama sheegin sidoo kale in amarkan lagu fulinayo oo keliya muwaadiniinta, laakiin sida muuqata waxa amarkan looga dan leeyahay in lagu beegsado dadka ajaanibta ah ee ku sugan waddanka Ethiopia, gaar ahaan xubno reer galbeeda oo maalmihii ugu dambeeyey iyagu ku howlanaa in la sameeyo dowlad ku meel gaara si xaaladda loo qaboojiyo oo wadahadal la gelsiiyo TPLF iyo dowladda dhexe. Waana sababta dowladda federaalka Ethiopia ay amarkan u soo saartay. Geesta kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda Suudaan ayaa ciidamadii ugu badnaa ku soo daabulaysa xadka ay la leedahay dowladda Ethiopia, kadib markii ay ka baqday in qulqulka ka imaanaya dhanka Ethiopia saameyn weyn uu ku yeesho. Militariga Suudaan ayaa lagu soo waramayaa in aad loo soo dhoobay xadka ku halkaas oo howlgallo ay ka bilaabeen, waxaana ay sheegeen in xuduuddoodu ay u furan tahay oo keliya dadka shacabka ah ee iyagu ka soo firxaday colaadaha, laakiinse aysan aqbali doonin in xubno hubaysan ama ciidamo dhinacyadan dagaalamaya ka tirsan ay gabaad ka soo dhigtaan gudaha waddankooda. Dhinac kale, dowladda Suudaan waxay ugu baaqday muwaadiniinteeda inay degdeg uga soo cararaan waddanka Ethiopia. Waxa Suudaan ay sheegtay in hadda xaaladu ammaan ee Ethiopia ay tahay mid aad u halisa, sidaas darteed muwaadiniinteeda aysan ku aamini karin inay ku sii noolaadaan gudaha waddankaasi. Waxay ka dalbatay inta ayaanay xaaladu iska sii bedelin sida ay hadda tahay inay isaga soo baxaan waddanka Ethiopia, haddii ay ahaan lahayn kuwa ku sugan caasimadda ama ay ahaan lahaayeen kuwa ku sugan deegaano kale oo waddanka Ethiopia ka tirsan. Geesta kalena, warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in burbur xoogan loo geystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Aksum, halkaas oo dhinacyada TPLF iyo dowladda dhexe ay isku eedeenayaan. Waxaa jiray muuqaalo dhowaan laga soo qaaday garoonkaasi oo muujinayay in waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay dagaaladii hore uga dhacay halkaasi. Inkastoo dowladdu ay ku eedeysay kooxda TPLF in xilligii weerarka la qaadayay ama dagaaladu ay dhacayeen sanadkii 2020 garoonkaasi la burburiyey, haddana warar soo baxay waxa ay sheegayaan in muuqaaladii ugu dambeeyey ee garoonkan laga qaaday ay ahaayeen kuwo muujinaya garoonka in uu weli badqabo. Hase ahaatee, toddobaadkan gudihiisa ayaa la shaaciyay in garoonkan intiisa badneed la burburiyey oo ay burburiyeen diyaaradaha dagaalka ee militariga Ethiopia, iyadoo oo la diidan yahay in halkaasi sahay uga soo degto ciidamada TPLF. Waana sababta keentay in weerar lagu qaado garoonkan. Dowladda dhexe Ethiopia ayaa xoojisay weerarada ka dhanka ah jabhada TPLF, cir iyo dhul ayaa dagaalka laga qaaday, waxaana ujeedka u yahay in jabhadan lasoo ciribtiro. Dowladdu waxay rabtaa inay maalmaha soo socda ka khudbeeyaan madaxdooda magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. TPLF tuna difaac xoogan ayay galeen oo waxay doonayaan inay iska difaacaan iyaga oo u hanqaltaagaya inay gacanta ku dhigaan ilaa iyo magaalo madaxda Ethiopia ee Addis Ababa. Baaqyo kala duwan oo loo diray dhinacyada dagaalamaya waa ay fashilmeen oo ma jirto cid u hoggaansantay baaqyadaasi, iyada oo hadda iyo kowna dagaalo culus dowladdu ay qaaday Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmedna uu hadda un aadayba jihadii dagaalka iyo furumaha hore, halkaas uu doonayo in dagaalka uu kusoo gabagabeeyo. Sidoo kale, dhankii maamulka iyo xafiiskiisii wuxuu kusii wareejiyey ku-xigeenkiisa Mekinon, waxaana taasi ay muujinaysaa in dowladda Ethiopia markan ay ka go'an tahay in ay meel adag uga soo jeesato dagaalka ka dhanka ah Tigreega, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalkaasi lagu soo gabagabeeyo. Haddaba, daawada adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb daawada. Haddii aad Facebook naga daawanayso, fadlan muuqaalkan inoo share garay si uu dad badan u gaaro, inagana dhiirigelin inoo noqoto. Haddii aad dhanka YouTube-ka joogto, subscribe inoo saar channel-ka mahadsanid. Barnaamijkan midka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu.